wanaagsan ku soo dhawaada asxaabta garqaad ku xiran halkan waxaan idin ku soo gudbinaynaa sheeko la xiriirta dhinacaas iyo waddanka Mareykanka gaar ahaan Minnesota ee Ohio. Waxaan soo qaadan doonaa Sheekh Shaikh Maxamed Xasan ahaa ee dhowaan isaga oo nabad qab gurigiisa kaga maqan meydkiisii uun la helay xog dheeraada ayaa xilligan laga helay kadib baaritaano in muddo socda. Inta badan baaritaanada markii la fiirinayo ama la sameynayo waxaa laga yaabaa haddii adigu dabagalkaaga iyo hawsha sidaad u qabato ayna sida ugu wanaagsan noqonin inaysan suurtagal ku noqon. Dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo aad u xanuun iyo naxdin badnayd ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Mareykanka gaar ahaan ee gobollada Ohio iyo Minnesota ku nool si weyn u midaysay oo ay aad uga xumaadeen. Sababtuna waxay ahayd sheekha iyo mansabka uu joogay iyo qofka uu ahaa. Ilaa iyo hadda waxaa socda marka dadaallo cadaalad sheekhi loogu raadinayo. Waxaa socda in qareenada ay baaritaan wadaan, hay-adaha dembi baarista waddanka Mareykankuna ay dhinacooda baaritaano wadaan, in muddo ayaa la sugayay marka loo fiiriyo muddada kasoo wareegtay oo hadda bil iyo dheeraadaha, iyo sida ilaa iyo hadda aan loo haynin xog rasmi oo dheeraada waxay muujinaysaa in aan loo daacad bixin ilaa iyo hadda. Laakiin muslimiinta masaajidda, imaamyada iyo daladaha kala duwan ee muslimiinta u dooda ayaa iyagu dadaalka ugu badan xilligan bixinay. Qareenno ayaa loo qabtay, qareenadiina shaqadoodii ayay wataan iyada oo marka isweydiimo kala duwan ay ka imanayaan mar walba sheekha cidda ka dambeyn karta dilkiisa, maadaama uusan ahayn qof siyaasad ku dhex jiray, uusan ahayn qof arrimo dowladeed iyo wixii ku dhex jiray, uusan ahayn qof iska caadi ah, waa sheekh caalim ah oo ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed iyo muslimiinta kale taba wax u faa'iideeya ka mid ahaa hormuudka ama horjoogayaasha muslimiinta waddankaasi iyo imaamyada iyo masaajidda gaar ahaan masjidka Abu Hurayra oo kaleeta markii la firiyo dhammaan masaajidda Soomaalida. Ninkan waxaa intaa u dheeraad inuu nin aqoonyahana oo dhinaca waxbarashada jaamacadeed iyo xalaqaad iyo qayb kasta diinta Islaamka ee waxaad arki kartaan ee muxaadarooyinkiisi iyo duruustii kala duwanaa uu bixinayo nin dhisan dhalinyarana buu ahaa. Sheekha Allahu naxariista marka koowaad, reerkiisiina insha allahu waxaan ka rajeynaynaa awlaadiisii kuwa badan oo isagoo kale inay uga soo baxaan oo uu barakoobo, baan sheekha rajeynaynaa. Marka si guud markaan u fiirino marka arrimahan waxay ahaayeen arrimo dad badan isweydiinayeen, lana isweydiinayay sheekha cidda ka dambeyn karta dilkiisa. Waa la waayay un sheekha isagii gaarigiisii, meydkiisii baa la helay, baaritaanadu weli waa ay socdeen, kulamo joogta ayaa jirahayay oo dhacayay muddooyinkii ugu dambeeyey oo la xiriiray sida sheekha loo dilay, cidda ka dambeyn karta, iyo wixiga oo yeelanayeen dhinacyada ay arrimahaasi quseyso. Guddiyo dhowr ayaa la sameeyey, guddi dhinaca masaajidda iyo muslimiinta ah, hay-adda Care oo arrimaha muslimiinta u dooda, qareenadiisii oo isku dhinac ah. Waxaa la sameeyey qayb kaleeto dhinaca baaritaanada oo booliiska ah ee gobolkaasi, iyo sidoo kaleeto ee duqa deegaankaasi oo isaguna sidaasi la mid a u saaray mas-uuliyiin badu dad dhan oo wada jira oo wada baaraya bay ahayn arrintan si arrinta baaritaankaasi ay u sameeyaan ayna wax uga qabtaana isu kaashanay. Kulamo kala duwan bay toddobaadkasta yeelanayeen. Wixii soo kordhay toddobaadkan waxaa dhacday in hay-adda Care oo arrimaha muslimiinta u dooda, qareenadiisii, golihii masaajidda iyo guddigii la sameeyey inay intay la kulmeen hay-adihii baaritaanada waday inay u sheegeen inayna ku qanacsanayn qaabka ay wax u baarayaan, oynan ahayn wada saxa oo baaritaankii looga baahnaa ay ku dhammaystiri karaan, sidaa darteedna ay codsadeen in loo baahan yahay inay baaritaanka laba koorji baaraan oo sare u qaadaan si Sheekh Maxamed uu cadaalad u xir. Haddii aysan taa samayn karin ay u sheegaan, waxay u sheegeen haba yaraatee wax qanaaca inaynu ku qabin qaabka ay xilligan wax u wadaan, taasina ay keentay in ay hay-adihii iyo booliskii baaritaanka waday isku yaxyaxaan arrintii ay iyaga laftoodu ka garaabaan, isna weydiiyaan waxa ay samayn karaan iyo isbeddelka ay samayn karaan. Waxay sheegeen inay dib isbeddel u samayn doonaan, baaritaanadana sare u qaadi doonaan. Kadib kulamada la yeeshay ee dhinacyadu ay kulmeen ee arrintaas loogu sheegay inayna sidii la rabay wax uga qabaninba, waxaa markiiba soo baxday in warar hordhac ama baaritaan hordhac gaariga sheekha la helay. Gaariga sheekha sawiro iyo kaamirooyin, videoyo, muuqaalo ayaa laga helay muujinaya nin madow ah
oo qolkii mararka qaarkood meelaha sida ay sheegeen weeye booliisku ma aanay u sheegin. Booliisku waxay sheegeen gaariga oo qof wado amaba qof noocaas oo golofis noocaas qaba inay heleen golofiska golofis buluug uu qabay, golofis cabaad buu qabay, gacanna mid buluug ku qabay midna cadaan bay ahayd golofiska. Ninku nin timaadag oo madow buu ahaa. Waa warar kaleeto iyadana horeyna loo hayay oo dad arkay gaariga sheekha markii ugu wardambeysay ay sheegayeen qof noocaasa waday, kaamirooyinkuna ay duubeen. Xilligan xogaha dheeraadkii ee soo baxay waxay sheegayaan in gaariga sheekha la helay ciddii, laakiin ka dambeysay iyo hawshaasi waa la baarayaa oo hadda ayaa baaritaankii uu sii socda. Waddo furantay oo sheekhu inuu cadaalad heli karo muujinaysa ayay tahay midan iyada, waxaana rajeynaynaa inuu sheekhu cadaalad helo rasmi ah oo la helo dadkii ka dambeeyey. Ma dhihi karo qof cadaana ka dambeeyey, ma dhihi karo dowlad baa ka dambeysay, ma dhihi karo dad ganacsi ka dhexeeya ka dambeeyey, Soomaali baa ka dambeysay, mid wax meelaha lagu wadwado ama wararka la sheegay ma dhihi karo. Sababtuna waxa ay tahay ma nihin garsoor iyo maxkamad wa xukunta intay dhageysato, ma nihin keli ah wixii lasoo gudbiyo inaan idiin soo gudbina kali ah weye halkani. Sidaa darteed baa wararka kaleeta ee la sheegayo oo dhan markii laga reebo inahaas hadda xogaha ah aysan jiri karin cid xugmin karta ilaa ay laamaha baaritaanku ay si rasmi ah usoo saaraan. Sideedabana garqaad wuxuu taagan yahay in uu u kala garqaado dhacdooyinka noocaasi oo kaleeta mar walba. Taas ayaanan halkan idinkugu soo gudbinaynaa sheekadan iyo weliba sida ay wax u jiraan. Haddaba kol haddii ay dhacdadii wax ka soo baxeen oo ififaala uu jiro, ififaalaha jirana uu muujinayo in la heli karo dadkii waxaan ka dambeeyey, hay-adda Nakeer iyo sidoo kaleeto muslimiintu ay arrintan u istaageen masaajidda Ibnu Taymiya, Abu Hureyre iyo masaajidda kale iyo culimadii ay u istaageen arrintan, dhaqaale intay bixiyeen caruurta agoonta ahayd xoolihii dhaxalka ay u lahaayeen inaan la taabanin, iyagu intay lacag iska ururiyeen qareennada ugu khatarsan in loo qabto ay go'aamiyeen, waxa kaliyan u baahanahay waxa weeye muwaafaqo iyo inaan culimada iyo dadka baaritaanada wada aan garab istaagno. Dadka siyaasadda ku matala Soomaalida Mareykanka waxaa loo baahan yahay iyaguna in ay inta ay hadda joogaan kor isaga qaadaan, ay meelaha kala duwan ee arintaas ay la kaashan karaan ay la kaashadaan si Sheekh Maxamed Cadaalad hela waxay ka dhigan tahay in kuwa badan oo kaleeto oo innaga ah ay cadaalad heli doonaan. Dad badan baa intii la dilo la iska aamusa, dad badan baa intay dhacdo xun ku dhacdo dhacdaasi aan sidii la rabay loogaga jawaabin. Caruurteenna iyo hooyooyinkeen baan uuhintooda mar walba aragnaa. Kala baxa caruurta iyo hooyooyinka oo aabba la'aannimadu ay kow ka tahay, oo in aabooyinkii iyo hooyooyinka ay kala tagayaan, hooyadii ay ilmihiisa galmaadar kusoo koronayso, tarbiyadii aabaha iyo hooyada u waayayo, taasi ay tahay mid ka mid caqabadaha ugu waaweyn ayaan u baahanahay iyadana in wax laga qabto. Haddaba Sheekh Maxamed oo cadaalad hela, wuxuu cadaalad ku heli karaa inaan gacmaha isqabsanno, wuxuu cadaalad ku heli karaa inaan wada jirro, wuxuu cadaalad ku helaa Soomaalida Mareykanku inay si isku mid ah uga banaan baxaan wax kastoo dhaliil u arkaan, wuxuu cadaalad ku heli karaa in si wada jir a laysu kaashado, wuxuu cadaalad ku heli karaa meel kasta innaga oo waraaqa dhigna, wuxuu cadaalad ku heli karaa culimada iyo garyaqaanada oo la garab istaago. Waxay qalbi qaboojin u tahay caruurtiisii. Intaasi oo dhan waxay ku iman karaan wadajir iyo gacma isqabsi ay sameeyaan dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta. Dad badan oo aan ahayn Soomaali, laga yaabo qaarkood inayna muslimiin ahayn, baa arrinta sheekha ka dhiidhiyey una taagan inaan ku garab istaagno keliya, inagana laynaga raba hadduu guul la saamaxo. Tan iyo kulanti dambe waa garqaad, idinla nabadgeliyo.